معايير كعاسمة دا سومالي لان يهر جيسا عبد الرحمن عايديد سول تيلكو ووربهين تالا هادلي هلي وكو سوغنا عروضة بندقة بوغاك تيهر جيسا انترناشنال بوغ فير ايا وحا وكا هادلي حير كيس معمولكا تقموين كي يقوالة دا سومالي لان واي دوانا سيحيين قولها وكيلة دا سومالي لان كاسي او شيغين عن وحاين ملقا فير سادا يان سيحين تيسو وحانا وارين تاسيكو يدي يقو دوميها قولها وكيلة دا سومالي لان يسودو كلكو حيغين كيسا عبرشاد وكو بدنا نغا كقبنا waayo waxa weeye xeerkani waa marka distoorka laga yimaado waa xeerka labaad ee xeerka ugu sareeya waana ka gobolada iyo degmooyinka lagu maamulayo waxaan u aragnaa xeerkaas wuxuu ku suntay gudoomiyaha baashe iyo gudoomiye ku xigeenka saaxiibka in ayaan leh ayuu ku suntay xeerka dadjinayay xeerka waxa aad in la lafaguro in laga hadlo waayo degmooyin ba cabanaya intaasoo degmoodhiyo waa laga tagay kuwa B loo dalacsiiyay ba laga tagay annagu caasimad ahaan waxaanu ka qabnaa waxay ilaahay kabkii waa la qaybi kabku ma aha lacag la siiyo dawladda hoose waa xashuurta xaq xashiishka magaalo waliba waxay u leedahay gawaadhida soo gala magaalada xaq xashiishkeega xaq u leedahay loo qiimeeyay haddana waxa laga dhigay halkaas si deeq la qaybinayo baarlamaankuna hadii ay qaybiyeen lacagtii xashiishka lagu bixiyay xashiishkana qaybiye baan leeyahay oo magaalada deeq qayb ha ka qoran iyagu xariirka saar telefishinka caalamiga star tv